hoygiisu waa kan, waa halkaa aragtaan gurigan. Dee waa meel cidin leedahay, wataa la dhisayo, bartaas suuli male, meel u dhaqaaqo male. Godkan dawaaba waa lisoo waynu aragnaa inuu ku ciiray uu ku suuxaba. Dib u xoreyntii Soomaaliland waxay ku kacday qiimaha ugu sarreeya adduunka. Waa dhiigga iyo dhididka naftood horayaal aan tiro lahayn. In ka midi waxay ku xabaalgaleen halgankaas iyagoo sidaas ku galay baalasha dahabka ee mahadhada qarankan. In kaloo badanna guushoodii kadib noloshoodii caadiga ahayd ayay ku laabteen iyagoo ku noolaanaya sharafta iyo abaalka bulshadoodu hayso. Waxaase jira halgamayaal aanay taasi u suurta gelin. Waxaa ka mid ah Daahir Xasan Maxamuud oo dhulyaal ahaa 30 sano ee Soomaaliland jirtay. Waa naafo culus oo ay ku adag tahay inuu noloshiisa si madax bannaan u maareeyo. Waxaana u dheer in aanu helin wax daryeelo la sheego. Waa kan maanta ka nool. Intaa ka bacdi Daahir marnaba muu helin daryeel caafimaad iyo mid waxqabad iyo meel lagu tiiriyo toona. Ilaa hadda maantada aynu joogno muu helin. Waa kaa nin meel gaadhaya maaha, gacmihiisa iyo adimadiisaba waa aragnaa. Wax ma soo qaadi karo, albaabiska ma furi karo. Mar labaad waxa u raacday xanuun suuxdina. Daahir wuxuu ku nool yahay waabkan yar ee ku dhex yaalla carwadii hore ee Hargeysa oo iminkana uu dhisma ka socdo. Daahir dhibaatadiisu waxay bilaabantay bilihii ugu dambeeyey ee halganka oo uu qayb ka ahaa howlgal gaar ah oo lagu fulinayay magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer. U xanuunsanayay, xundhuur baa haysay markaa. Aadna saaxiib waan u ahayn. Daahir waxaan ku dadaalay inaan raacin. Yaa, markii ugu dambeysay koodh, nin Naasir Maxamed Nuur la yidhaah gashanaa ayuu yidhi koodhkaa isiiyo, waan raacayaa. Daahir walaal iska joog baan ku yidhi, isagoo aad u xanaaqsan oo iga xanaaqsan aniga macnaha joogista aan leeday joog ayuu tegey. Waayo nabadgelyo sidii bay ku baxeen. Operationku wuxuu ahaa magaalada Burca gudaheeda, meel aanay ka filayn cadowgii ayay ugu galeen. Dabeedna waa lagaga horreeyay rasaasta. Nin wuu dhaawacmay, isagiyo nin kale way dhaawacmeen. Nin kale oo ibra la odhan jirayna wuu dhintay. Qorigii wuu dhiibay, markaa si miyir qabay. Raggii kale isbadbaadiyay buu yidhi. Sidii bay dabeedna lagaga yimid Daahir. Waxa weeye qorshaad sidee tahay, qorshihiidii lagaga horyimaadana waa laga eelriyey. Dadna waxay noqotay habeenkii bartii, haddaan dagaalka bartii aanu isku difaac ka bilowno rubuc saaca ilaa badh markaan ku dagaalamayn ayaa dhaawacmay. Markaan dhaawacmay dhaawac degdeg oo daaragtiya oo rasaasna nagu dhowdahay ayaa dhacday. Dadna go-aan waxaan qaatay markiiba meeshan jiroaad soo gashay ciidan yaalla aanan tirada ku darsan ka baxay dhimatii adugee ciidankood meesha aanay ku jabin. Sidii darteed waan intii aan sii noolaa aanay habadan dhexdhaloshay u dhicin ayaan ku yidhi ka bax qorigan qaada oo sidaa ay ku baxeen. Markii uu dhaawacay saaxiibadiina uu fasaxay, Daahir wuxuu u gacan galay colkii ay ishayeen. Nasiib wanaag waa la baxnaaniyo oo waxaa daweyntiisa ka howlgashay hay-adda Bisha Cas. Isagoo sariiryaala oo ku jira dhakhtar ku yaala Berbera ayaa dalka la xoreeyey. Maalintii ugu farxadda badnayd noloshiisa ayay ahayd. Anigoo markaa ladnaan ku yar tirsanaya ayaa wax lasoo galay in SMTO guureysa ayaa dagaalkii Berbera lagu qabsay soo galay. Farxad waa naxad maqashay maalin anigii 4 saacadood dambaan kooma haddana dib uga cashaan. Kan waa hebelka hebelka waan u qaadan waayey. Indhahaygii baan arki waayey, waxay noqotay inaan qofka taabto. Hebel baa hebel kanaa ka mid ah u qaadan waayey ayaa waxay indhahaygii baa xataa rumaysan kari waayey. Waxay gaadhay inaan taabto brain dhig weyn ninka ilaahay sarkaarka yacni amaradu uu leeyahay markaas xataa ilaa aan ka taabto ay gaadhay. Nasiib darrase xaaladdiisu aad ugama soo raynin oo dhaawacyadii waxay noqdeen naafo reeb uu ka sii wadan kari waayey noloshiisii caadiga ahayd. Iminka waxaa dalkiisa uga fadhiyaa daryeel in yar oo ka mid ah abaalkii uu ku leeyahay waddankiisa.
hoygiisu waa kan waa halkaa aragtaan gurigan dee waa meel cidil leedahay wataa la dhisayo bartaas suuli male meel u dhaqaaqo male godkan dawaab u halis weynu aragnaa inuu ku ciiray uu ku soo xaba marka calaay kul xaal waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda xisbiyada mucaaradka laftooda cid kasta oo muxsiniinta Soomaaliland ka mid ah daahir maanta wuu u baahan yahay in wax loo qabto waayo ilaahay naxariistanaha ka waraabiye jaahidkii weynaaye maxamed xaashi gaariye dhamac maase uu tiriyeyba waxa ahayd ha lagu ilmeeye horta dhimo af maahe eegool la nool yahay iyo ifkankaaga baahna wax yar aqoonsi محمد فرح بله تلفزيون CBA هرجيسه